mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqaynaya xajka ayaa waxa ay beeniyeen inay jiraan xujay soomaaliyeed oo sanadkan aan xajin, iyagoona tilmaamay in sanadkan uu ahaa kii ugu wanaagsanaa. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Ciilaabe ayaa warkaasi inoo soo diray. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqaynaya arrimaha xajka ayaa beeniyey warar sheegaya inay jiraan xujay soomaaliyeed oo aan gudan waajibaadka xajka. Mas-uuliyiinta qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee u xilsaarnaa arrimaha xajka ayaa sheegay in sanadkan uu ahaa sanadkii ugu wanaagsanaa ee xajka, waxayna arrintaasi uga mahadceliyeen wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya oo sanadkan la wareegtay maamulka xajka. waxba kama jiraan, xaaji baaqda ma jiro, xaaji jaarad ka baaqda ma jiro, xaaji tendho waayo ma jiro, xaaji jiif waayo ma jiro. Xujayda haddii hal boos waayo, kan booska haysta ayaa inta seexda ayaa u bannaanna isku bedelayaan. Yacni isxalqaanka isdhowridda xujayda ka dhexaysa waxaa waaye xaaji adin 12 saacadood seexana 12 saacadood seexana, marka dhibaato ma jirto saayida xujayda hadda aan kala kulanno. Wasiirka amar uu bixiyey uu leeyahay inta xaaji bannaanka taagan yahay, shaqaalaha iyo bixisada iyo martida kale ee timid xaq uma laha inay teenrada galaan. Waxaa teenrada xaq u leh in xaaji soo xujiyo oo lacag soo baxsaday intuu bannaanka taagan yahay. Nin aan xaaji ahayn xaq uma leh. Wixii ka soo haro ayaa teenrada geli kara oo xiroon kara. Roobka bannaanka uu kula daayay dadka shaqaalaha ahay oo teenrada gelin lahay, bixisadii mas-uuliyiinta dowladda wasiirka laftiisa wareegaya oo habeenkii 7 saac, 9 saac, 7 saac wareegaya, midmid kor istaagaya cabashooyinka xujayda dhageysanaya. Waxaa la odhan karaa runtii xaj Soomaali ay soo xajto xajkii ugu quruxda badnaa ee ugu wanaagsanaa ee ugu nidaamsanaa inuu sanadkan dhacay Ilaahay fadligii. Taa runtii ammaanteeda waxaa iskale Ilaahay subxaanahu watacaala awalan. Intaa ka sokowna runtii wasaaradda diinta iyo waqaafta Soomaaliya oo ugu horreeya wasiirka xogeenka, agaasimaha guud, iyo runtii guddoomiyaha bicisada sanadkan iyo raggii la shaqaynayay oo dhan oo runtii dadaal fara badan iyo juhdi fara badan iyo runtii dadaal fara badan ku bixiyey oo hadh iyo habeen runtii dadaalkoodu la arkayo oo muuqday oo xujada dhex joogay oo cabashooyinkooda dhageysanayay. Habeen walba habeenkii oo dhan ilaa saddexda habeennimo mararka qaarkood ilaa salada fajarka uu wasiirku dhex taagnaa dadka, oo runtii sidii qof shaqaalaha oo shaqaalaha kale la mid a uu dhex taagnaa. Runtii dadaalkaa faraha badan iyo shirkadihii runtii dhammaantood aad wada dadaalay waxay keentay inay sanadkan runtii ay noqoto sanad ka duwan sanadadii hore oo xajka ummadda Soomaaliyeed 12,500 oo xaaji iyo weliba xujay kale oo kusoo biirtay oo la odhan karo 12,000 oo xaaji inay u xajaan si qurux badan aad iyo aad wanaagsan. Ku dhow 20 sano xajkan ka shaqaynayay oo aan ka keeno Kenya iyo wadamo kale iyo Soomaaliya oo last year aan ka shaqaynayay inta way jireen. Xajkani wuxuu ahaa xaj aad u qurux badan maasha allah, wuuna ka duwana kuwii hore. waxaana moodaa xajkii ugu fiicnaa aan arkay intii kolley aan garanayo khibradeyda, xajkii ugu fiicnaa inuu ahaa. waana uga mahadcelinayaa mas-uuliyiinta iyo dowladda Soomaaliya ee horeeyaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan cali khayre iyo wasaaradda sheekh nuur iyo gruubkiisa la shaqaynaya bicisada iyo waxaana uga mahadcelinaa. shaqo fiican bay qabteen, shaqada fiican kuteena ilaahi subxaanahu watacaala ka abaalmariyo. anigu kolley shaqsiyan waxaan aaminsanahay inuu xajku najaxay bijamiici maqaayiis. asbaabtana ay ahayd dowladdiio markii ugu horreysay taqriiban xajka maamulkiisa gacanta ku qabatay oo dadkii ay baqceen bilaabeen inay baqaan oo ay ka baqaaneen in lala xisaabtamo oo xisaabtan jiro oo iswacweydiin jiro. arrintaas arrin caam ay ahayd. cumar cismaan cali, madaxa caafimaadka xujayda soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta u samaysay xujayda soomaaliyeed. waxaanu samaynay rugo caafimaad oo ku dhex yaala deegaanka xujayda ama guryaha ay degan yihiin, kuwaasoo loogu khidmeeyo xujayda. waxaa isbitaalada caafimaadka ahaan u galay oo laga qalay cudurro kala duwan ugu yaraan 18 qofood oo 6 qofood lagu guulaystay in laga qalo wadnaha. haddana isbitaalada dowladda guud ahaan waxaa jiifa 12 qofood oo qaba cudurro kala duwan, lalana tacaalayo insha allah qaarkoodna lagu guulaystay. guddoomiyaha guddiga shirkadaha diyaaradaha Cali Axmed Faarax ayaa ka warbixiyey kulan wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya ay la qaateen mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha. waxaa weye halkan ayaa waxaa shir isugu yimid shirkadihii ka shaqaynayay arrimaha xajka iyo wasaaradda iyo cid kasta ay qusaysay si guulahu noogu soo dhammaaday.
sidaad ogtihiin boo muddo ay ogtahay sanadkan dee xajkii waqtigii hore wejigii horaa noo soo xirmay haddana caawa waxaa la bilaabayay wejigii labaad oo ah in xajeydii haddana la daadgureeyo mar walba waxaan ka hadalnaa dee xaqiiqooyinka iyo wixii jira waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo wasaaradda diinta iyo cuqaafta waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo shirkadihii iyaguna shaqada wanaagsan qabtay cabdiraxiin cailaawe somali cable maka almukarama sacuudi carabiya